arintii Moses Casido meel kale isku wareejisay suuqan aniga sanadkan waa la yaabaray barankii la isku sameeynaa wax yirki aan gudu indhaha gudusanaa waa jeeftay magta waa saxday muqaal in soo sameey oo waxaan dhahay Casido 199 dhanka Liverpool uu aaday wax walba la wada heshiiyay kali inuu u wareegay bisaa dhinaca waa soo kacay waa soo indhu gudusay waa soo kacay heshiiskii waa caarka indhaha kale isku riday wax balbaa ka dhihi doonaa xitaa Lavia arintiis ay u socdeen markii hore Liverpool ka hor Lavia arintii kadib ninka u soo wareegay ma wax walba Lavia ku saabsan iyo Casido iyo Liverpool iyo Chelsea waa ka hadli doonaa muqaalka kali ila garay hadda ka daawanay TikTok iyo Facebook iyo YouTube intaba muqaalka la garay oo share garay kuna soo biirin jiraalka intaas bis qaba waa ma santay Moise ama Moise Casido walaal macal maxaa lagu dhibay lacag fiiriya live la soo galay markii waxaan lagu sii sheed live la soo galay club iyo Casido Casido gabadhu qabo mid la dhisto cadaan asagar ah iyo club adeerkiis waxaan live la soo fuulay $10,000 ninka loo aruri oo lacag aan qabsi ah magaalo joog ah inta shiiska laga dhameeyay Casido jukaa dhe waaba iswareejiye ma barbi yuri aniga jalsi raba Liverpool mar walay oo wayhi walaalow saaka dhan ilaa ishara dhan maxaad noon lagu goynaysa oo dhaysay shib maxaad wahad maxaa wahadli wis finna cid gaba ka sida adiga yani inta yani jiska waxaan Liverpool ay soo lagu goyn oo lacagta Liverpool ay keen markii hore fast wadna ahayd aniga dadka ariga marabi Liverpool fiira uu bilaaw ka sida Brighton apart bi fiira ku bilaawday ma taa la war lagu goysniyo balayrka du ku xil diido lagu maqasbi karo Casido markaa wuxuu aad dhankaas ii dalsi araba u yiri qasabna waxa ay la jasri kan qaataan marka heshiiska dhanka la isku rido dhanka lato Liverpool ninkii wuxuu raadi jirtay Lavio dib ay ku qoyso Southampton maanta Liverpool imaane afartan ay kaana Liverpool afartan sana leeyahay Southampton wax ma ka bax balaay waa marka ugu dambeeyay Liverpool 61 milyan yani Southampton ay dhahay hadda marka Southampton iyo Liverpool iyo heshiis u socdo soo Liverpool Casido ma ordin 110 milyan dhibiro hadda marka Salah ay leeyahay lacagta Casido oo idinka leeb dhacday keenan leeyahay 61 milyan ma waana leeyahay 110 milyan waa heshiiskii dhanka kale oo dal isku rogay marka Liverpool laba khasaare ku soo gantay Lavia raaxdo ka baxay Casidona waa khasaare oo isaba diidabo mid kale ciyaaray kan lagu gooyay bal Casido uu leeyahay markii uu live la wiliyay markii bal buu hadlaba qofka nafa ku jirta waxa qof fiican ay qof aan nafa ku jirta qof fiican ay tahay nin dhintimtiiday qaraa sabab kuma dhimin nin nool tahay maharis Liverpool oo Brais kabiyas oo kaka Brais oo lacagta shubirato uxir wait haa maxaa wey ii jooji arinta taas ay u dhacday hadda marka Liverpool hal talan siinaya marka ha iswareerina Lavia iyo Casido waa laba mudoba horta ma fahanta timaha la kaxiira Casido Lavia la timaha kaxiira Casido saas uu ugu yahay oo afal la ma israf intaana ku soo koob muuqaalka hadii aad bilow hore la garay hadda la garay si muuqaalka meel buu gaaro muuqaalkaana ugu wacay mid Liverpool ah waxaan ku leedahay warkaaga kambis ku dhigan daraso oo saaxiib ka taaga bilna mid kale Premier League uu soo laabtay caawa waxa lagu furi doonaa City iyo Burnley ka fiirso marka dad ka mid ta asxaabta isticmaasho wanaag xisbid iska dhalad garay akoonkaaga hore ama local iskale waayo waxaad ku sameysaa mid yiriis ah ku sameysa promo code uu in Soomaali ah 252 Soomaaliyo oo midkan tijaabiyo balbaraabay wax walbo cilad ku soo qabsadaan ama xitaa haday kugu dhigan security teamka waxay diyaar u tahay shirkad 252 Soomaali inay kula xaliso iska dhalad garay kaaga oo now ku sameyso 252 Soomaaliya